تاغرياشا مدحوينها حد حلقة هاي اي دالكا تنوزيا قي سعيد ايا حالي كود دبال دغي ودوين كمغالا دا عاسمتا اه كدي مركي اي نتيجوه راعه موتيين انو كو قوليسين ايو دورشادي مدحتين مدى اي دالكا سي كد عدي احدي شلعي قيس ايا دورشادا كي قوليسين لابا مرشاح او لترتميسي كواسو قلا اه سوهير مقزاوي او اي مرحلة فوضا اهايين بلسي سوبة دالي معارض يا عياش سامل او دورشادا كي قيب قلي اساق اوحران doorashadan ayaa aad uga duwanay tii madaxtinimada sanadkii 2019kii natiijada rasmiga ah ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo caawa fiidka saciid ayaa natiijada hor dhac ah ka helay in ka badan 98% codadka ilaa hadda la tiriyay khudbada uu ka jeediyay telefishanka qaranka ayuuna ku sheegay murashaxiinta la tartantay madaxweyne saciid ayaa ku gacan saaray natiijada soo baxday iyagoo ku adkaystay in natiijada rasmiga ah ay ka duwanaan doonto midan قيس سعيد ayaa loo doortay madaxweynaha Tunisia sanadkii 2019kii wuxuu murarsaday inta badan awoodda wadanka kadib markii uu kala diray baarlamaanka sanadkii 2022kii isla markaana uu dib u qoray dastuurka talaabadaasi oo ay mucaaradku ku tilmaameen afkanbi aan geed lagu soo gaban Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guchi waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121